waxa hawada isku sii shareeraya saameynta caabuqa coronavirus ama COVID-19 uu ku yeelanayo wadamada caalamka, iyadoo waliba wadamada qaar ay sii kordhayso dadka u nafwaya xanuunkan halista badan ee kasoo bilaabmay waddanka Shiinaha. Dhammaanba wadamada caalamka ayaa ku fuugan hannaan kasta oo lagu xakamaynayo laguna badbaadinayo bulshadooda, isla markaana lagaga hortagayo faafidda caabuqani. Socodka xanuunkan oo si dhaqso ku fidaya ayaa soo gaadhay wadamada Bariga Afrika sida Ethiopia, Kenya, Djibouti iyo Soomaaliya. Wadamadan oo xad la leh Soomaaliland oo iyadu ka badqabta masiibadan ayaa laga diiwaangeliyey kiisaska caabuqa corona, waxayna dhammaantood laba jibaareen dadaalkii ay ku doonayeen inay ku xakameeyaan cudurkan sida dhaqsaha badan ku faafaya, waxayna xidheen dhammaanba goobihii la isugu iman jiray. Waxay sidoo kale hoggaamiyaasha dalalkaasi ay qaateen go'aan ay ku badbaadinayaan bulshadooda, oo ay ka mid tahay inay gebi ahaanba xidheen xadadkoodii ayna joojiyeen duulimaadyadii iman jiray marka laga reebo dalka Ethiopia. Haddaba Soomaaliland oo iyadu ka badqabta masiibadan sidoo looga diyaar garoobay? Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan magacaabay guddi ka kooban golihiisa wasiirada oo loo saaray ka hortagga xanuunkan, waxayna kala yihiin wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, iyo weliba waxbarashada. Hayeeshee guddidan ayaa dhammaantood ka kooban golihii siyaasadda ee xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana markan madaxweyne Biixi imaankiisu hilmaamay oo guddidiisa ka dhex maqnayd khubaradii iyo xeeldheerayaashii caafimaadka ee talooyinka looga baahnaa, taasoo uu maalinnimadii shalay uu gadaal kaga soo kaabay dhowr dhakhtar walow weli aanay gaarsiisnayn heerkii looga baahnaa. Geesta kale waxaa guddidaasi ka dhex maqan xisaabtii mucaaradka oo qayb ka ahaa badbaadiyaasha bulshada ayna mudnayd inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale madaxweyne Biixi tala iyo tusaale midna ugama baahan ururadii bulshada rayidka ahaa oo iyaguna mudnaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada. Ilaa hadda waxaan iyaguna muuqan goobo gaara oo loo diyaariyey, alla inooma keene dadka laga helo ama looga shakiyo xanuunkan si loogu daaweeyo amaba loogu karantiilo. Waxaana jira qura dhawaaqafka oo xukuumadu sheegtay, mana jirto goob ama xarun diyaarsan oo warbaahintu xog ka hayso ama shacabku ka daawadeen isha kamaradda. Waana sabab cadaynaysa sida ay weli xukuumadda madaxweyne Muuse u dhayalsanayso, isla markaana aanay ugu diyaarsanayn ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunkan. Geesta kale madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka gowsadeegay joojinta duulimaadyada hawada Soomaaliland uga soo tallaabaya dariskeeda laga helay xanuunkan ee Ethiopia, waxaana fajac iyo amaka kale iyaduna ah in madaxweyne Biixi uu si cad isaga diiday joojinta qaadka. Haddaba hoggaamiyaasha wadamada dariska la ah Soomaaliland ee Djibouti, Ethiopia iyo Soomaaliya dhammaantood waxay muujiyeen hannaanka u diyaargarowga xanuunkan, waxaanay miiska saaree qadar lacageed oo ay ugu talagaleen ka hortagga xanuunkan. Marka wax alla wixii alla qaban karayay kahortagis iyo hadduu soo galaba maanta maxay ahayd ee waa laga shaqaynayaa, waana laga shaqeeyey. Waad aragteen simulation inaan sameyno meel dadka quarantine la dhaalo gashay inaan sameynay iyo meel prison charge oo noqon doonta carta. Maanta waxaan ni sheegayaa in aan maxay ahayd wax alla wixii alaab qalab uu u baahnaa, ha ahaato respiratero, ha ahaato gaan, ha ahaato baashan afka la iskaga qabta mask la yidhaahdo, ha ahaato wax alla wixii qalabana inaan maanta in weyn hayno. Intii kale ilaa 500 million ayuu maxay ahayd Allah iska daayey maanta prisongeenu kolkiiba uu koond ii furay oo meel la ii dhigay oo alaabta intii maqan aan dirnay. Waxaan arkayaa maanta cudurkaasi siduu waddankeena usoo gelin in madaxweynuhu ha u horeeyo, laakiin ay dowladdoodan u dhan tahay. Waxaan dee shicibkeennana weydiisanaynaa, teleega waan ka soo saarnaa wixii aan hawl qabanno, wixii hawl noo yaalana inay nala qabtaan. Waxaan weydiisanaynaa in ay ogaadaan wax information amba warisgaarsiin aan soo saarino, ha ahaato sidii looga hortegi lahaa gacmaha la meedho madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geel horteedu gacmaha ku meedhay, ha ahaato sidii looga dheeraan lahaa qofku inuu hayo wixii lagagu hortegi lahaa. Markaste aan televisionka waan ka sheegna dadkiinu waxaan doonaynaa inay kamaba hortegi karaan haddaan
كله إس ولا راعي وإنه سئن أمو جنو وحكى غبط كحضر كان وحاي حكومة دمانتي ملجارة هدكتي 10 مليون دولار أو أهل عقدي أوهريسي أو أم قندينو أو لقولة تعالي دانو حضر كان العقداس وحاول حوا غبن دانو قفل بو سوماليا ودبات كسو قرط حضر كان مال والبو أي دلك كجوجان هدي له هيدا دولة إثيوبيا أي يدنا أو قندسي كورتا كحنون كان شم بقول أو مليون أو بير iyo waliba guud dhaheer qaran ee dalkaasi oo iyaguna ugu deeqay ka hortaga xanuunkan bil mushaharkii ay qaadan lahaayeen haddaba madaxweyne Muuse Biixi miisaaniyad lacageed ma ugu tala galay shacabkiisa madaxweynuhu waa maatan tahay magacaygu Cabdi Ismaaciil Mursal waxaan ka socdaa badda AS 24 TV aan waxa sheegtay in had dheer aynu la leenahay Itoobiya oo ka mid ah dalalka lagu arkay kiisaska coronavirus ka habeen iyo maalin badan laga soo gala qaadka iyo qudartuna yidii ka yimaadaan aan maxa talaabo ah ee lagu xalinayo arintaas ama qaad joojin ha noqoto ama qudarta ha noqoto ee u qorsheysan dawladda iyo gudidan garbahaaga taagan waxa ay ka soo galaan baa cabshirku Itoobiya ay wajahay ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kale oo wada intaas oo deewada ay ka soo galaan ilaa iyo di halkaan ku xirnaa Soomaaliya xadka uu ka galaayo magaalo walba magaalo ku beegan wadooyin waa la soo wada gala kuwa ugu saxmada badan waxaan dhignay qolo caafimaadka oo kan taroosha kuwa gobolada kalena gobol walba meelaha ugu saxma badan aanu dhaqaale ahaan furin karo waanu dhageynaa haddii aan ragu diyaar qorsheyn soo waldhigaya labada saam kala sameynaya waxa kale oo ka xoog weyn sameynaya inaanu dawladaha jaarka inuu xadka walaal dhana ka midowro wasaaradaha caafimaadka inay arintaa meel ka waqabtaa xadka talaabadiis halka wal dhaafin lahayn waa xadkeena balaaran xad la oray wal xir karaya ma وأعطاد سفران إسكوميدا إسكوحيران ودوين بادمالي بورامالي كياهينو مغلا حيرنا وأنو كايلا هاي سفران رو وأنا إيا سينو سلو راهم بارو كديننا إيا ميلاها وغو بادن إينو جينا عاف ماتك تاكالاو حولي ويقالي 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 أو حيلا هنا كتلا قرين دي إنو صبح صاي وحنا أمضا وحالي وحي عنتي وحي هوتي وحي استعماشون دي بدك كيرتا أدون كوو كلا حربيا أدون كورن باسي كلا يريا هدو عدر كنسي سعودا مركاو واني باتا عالم ورنا كقبتا waxaan u baahanahay haddii wixii dibadda la keenay yaraarayaan waxaanu gudaha kaga marmayno seenu abuurnahay oo dib isku noqono aqoonteeni horeynu jirjiray xuray ma jiray waxay lagaa barwa jiray waxba inu haysana wax way wax qaaliyobaya kambaarankeedii seenu yaraan lahayn tan ma aha wax laga alunay hebel talaba qaad waa reality in hortimid oo caalamka hortimid run baa in hortimid adduunka kala xirmaaya noo leeyahay wax haystay wax tabacday iyo wax maskax lahayd soo dhaqmay intaa salatsay faqirka iyo qaniga yaray kala go'in hal is caawin waxaanu haysanay tashiilan amarka yaalay inagu qasbanaa aan wa caafimaadka ee wasaaradda caafimaad ka qaadan say oo ay kulba halka hayaa waxay la tahay taas waa maanta waxaan tahay in laga bix karayo la is oray maxaa la qaban kara ma waxaanu la ku xogeynaad marka runtii baan hortimid sidee inagu isu badbaadinaa waa taala waxaanu tashiilana wixii aynu weerina wax laga maarmo samaysana waa kan markale wasiirka caafimaadka Soomaaliland ahna gudoomiyaha guudida ka hortaga caabuqa corona oo isaguna meesha ka saaray lacag loo qoondeeyay ka hortaga xanuunkan gudidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka kasoo degaya madaarka Egan International Airport waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo galaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casha ah lagu haynayo goobo gaar ah oo lagu karantiilaynayo muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14 casha ah ee la haynayo haddaba iyadoo ay jirto qorshe la'aanta noocaasi waa intee budgetka miisaaniyadda dalka ugu jirta madaxtooyada waa kan wasiir Sacad Cali Shire wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo ka jawaabaya su'aal uu ka weydiiyay telefishinka horyaal saacad loo sii golaha baarlamaanka sanadkan waxa uu qoondeeyay 5.3 bilyan 8.36 milyan lacag ah ay golaha guurtidana waxa uu qoondeeyay 4.3 bilyan iyo 12 milyan lacag ah maxkamadda sare 7 bilyan 5.7 milyan
المحكمة ده هو سيدلك لبي سودن بليون صدح بقولي وكنت مليون حير لالين تدلك سجال بليون يو لبي سجاشن مليون هنتلو الكود لبي ثمان بليون تضرب بقولي لحد حد مليون ودرت وذو وبقولي لبي سودن بليون أفر بقولي صدح سودنية تضرب مليون مركز لبربر لقى ميسانية أذوق ونديسين وسعرها مدحتوية أوكلية وكل جيد قاري سب بقولي عشان يأفرتم بليون أنت سو هاي أدودنا أي نقول يسب بقولي لبي سودن بليون وأي صدحية تون بليون إيرتحي وسعرها مدحتوية مركز أنت سوون اللي زوجي ما حد واجي داتا قط بضع نوعه مدنان تسيسين أي مدحتوية أنت سوون كذا من ناتي تم حوجة دوسي ورسا ميزانية ده مدحتوية ده وح كتشر مركلة مدحية فر بدن وهوستها لكن على حجرين هؤلاء مدحتوية ده وحكم يدو قوي قرمتك قرمتك عيدا كوكلة ومدح هذه يدو قوي لكن هوستها مدحتوية ده وحك الله مدا مدح الله مفلانك ويسوون وين ويسوون مدحتوية ده هوستها وحكلو كتشر مدح عافي ماتك ويسون هوسي مادة مدحتوية وحكلو كتشر مدح مجاه ويسون هوسي مادة محايلة مدحتوية بركا حساب تنفرح بدن هكذا نتقارك يسوع ما هو حكوا ضب حش قارئ مدحتوية دي هؤلاء هو حكل فاقني يقولون حورك الله فر بدن وقارك دوا يوم مد مدحتوية دوا حيسام مدح عافية مات كقرن كوردن بلي جهري وزارة والبيو حيلان كده مدح عافية مات والسكور وري وزارة عافية مات كمر الهوس كي يمكن مدحتوية دوا هوس يلا بركا تنوع عافية مات كقرن كوردن ما هت مدحتوية شغالي ذكريه جستي سمحو كيدي حسب معارض كاي وطني قرشلان تحكومة دا اي كورتاق عابوغا كرونا وكان حوغا يها قود حسب معارض كاي وطني او يساقونا ارين تاسي كهدليا دولود دوسيدو كالواين اشاك تابتشان عايمان او اي قوتو لك اشاك ارين تان لدقالن كيد يو حايكا قبان اسو يسيدا او لدقالن مسي يبتشات كاسي سيدا او استعمال اسو الديلة هيدا سير ماها دولودو هردن وي وي كهدليان وي حايكا بتشات وقوتو لقالن عب ماها تمرتين ويرتين لقالها انو هايسا نوير يهي لكن هدنا سومالد وحكو ماه ماه دا حولة درقل ما وايو وين محان كولا دا حكومة دا اي بچت كاي ارنتان وقو تلقى شاي اي نوشيك تو واي سبب تو حانو كان اسامين تو وقو بدن داد كدن يرتاه وقو يالان ايا تمر تدران ايا تاك تدران ايا نلوشو دو اي كو حدان تاي انو قف كو انتو مالن تي كالله وحو مالن تاكو نولان لها ومالن تاسو هلو قف كاما فريسين كرتيد هداند نلوشي سي سيكلو ستو سيكلو ادو دبرت آن دهلين مركات داد كتمر تدران سيدي لو عاون لها حكومة دو يدان واين قرشك كانتو geestakale waxa ayna xusid mudan in haba yaraatay aanu shaqeynayn lambarkii ay xukuumadu u diyaarisay caabuqa corona taasoo yana noqonaysa tusaale kale oo cadeynaya inuu wali qabiye yahay hanaanka u diyaar garowga xukuumadu bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliland ayaa iyagu ilaa haatan ka badqaba masiibada safmarka ee wadamada caalamka saameynta ku yeelatay waa maxamed andar telefishka caalamiga ee badda as 24 magaalada hargeysa